السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياش قيمة بدل مالي وانا اكسن سيدو كلا كلانتو وانا اسن كونو سردو هذا برنامج كان ورقي السرب وعن سن عوانا دا سمانيان يقود بدي سبورس ودن بي فدن داود عن دياتي صاحب نوع عصب دينال كان سبسكرايب نوصر صاحب هذا جوكتو دا نوحر مقال كان نولا قرية وانا كما سنتي وانا قان نوم وجسين شيكو ين قدا انجريس كويلي وحايا استننكي او دا سي ار 7 هل كمركي الايران كاسي تلياني انا سبح مدى بقبكو دا عدا لغا هدلا حل قطر وجر كوبك ادون كنو ساقو داو عيسو قاري Isbeen ciwaanada waxa haysta Julius Conde oo dabcan kooxda Barcelona soo bandhigi doonto. Hadii aan gudaha Ingiriiska bilaabno saaxiibada qiimaha badan gossipka weyn waxa haysta CR7 oo leh dabcan mustaqbalkiisa calaad meel ma uusan u dhicin live transfer update in kula wadaag ninka Manchester oo ka bari in la fasaxo laakiin waa laga diiday. Sidoo kale United waxay dhahayeen kooxan ka iibin xitaa albaabkuna ma soo garaacin. Halka sheekada markay maray George Mendes uu la xiriiray kooxda Napoli. Napoli ayaa la sheegay markan CR7 inay doonayso gacanta inay ku dhigto balse Napoli waa laga warqabaa dhaqaale ahaan. madaxweynaha Aurelio Durante soo u sheegay George Mendes hadii CR7 uu rabo inuu ku soo biiro dhankaasi Stadio Maradona oo hore loo oran jiray San Paulo waa inuu musharaf fara badan ninkan dalban sidoo kale Ronaldo waxa la sheegay haatan qiyaar kale ma haysto maadaama uu rabo ciyaarista Champions League go'aanka ugu dambeeya asiga la han doono iyo Manchester United marka George Mendes waa dhaqaaqay wuxuuna ku dhaqaaqay amarka uu siiyay Ronaldo oo dheer koox isoo raadi kooxda ugu horeysa uu soo helo waa Napoli saadirte Daily Mail iyo shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay daabacayaan CR7 hadii uu Napoli aqbalo kadib waxay xigi doonta miiska in Manchester United la fariisan doona Napoli si ciyaarankan looga iibiyo marka aragtidiina ka dhibto odag ugu dambeyntii haatan kooxa loo soo helay balse shuruudaha Napoli ee wataan waa in Ronaldo aqbala si uu naadigaas u aado kadibna uu ka caawiyo xil ciyaaradka Italian Serie A iyo ka soo muuqashada Champions League uu rabaan kan ciwaanada kale transfer ka soo qaadan kana waxaa qayb ka ah saaxiibada qimaabada kooxda Liverpool soddon jirkeeda weerarka ayaa Roberto Firmino wuxuu ku dhawyay kubiritaanka Juventus oo ku qaadanayso shay 20 milyan oo euro sida Corriere dello Sport ee daabaceeso. Tii taas ee dhacday kooxda Juventus way iska dhaafaysaa qorshayaasha ay ku doonayso Timo Werner iyo Anthony Martial. In aan kalna tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu balo gareeyay Janis kastoo dabcan Timo Werner ku bixi karo xilli Juventus ay qalqaalo xoogan ugu jirta sida shabakadaha kicker iyo matra ee daabaceen. In aan kalna Barcelona iyo Chelsea wada xaajood rasmi ah u socdo ku aadan heshiisada dabcan Cesar Azpilicueta iyo Marcos Alonso in la dhameystiro si labadan ciyaarto Stamford Bridge ay kaga soo tagaan. dhankaasi Camp Nou aadan sida shabakada 90 minute ee daabaceeso sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Isbaanishka garabka bidix ka ciyaar Alex Grimaldo oo 26 jir ka tirsan Benfica ayaa kooxda Man City u weecanaysa maadaama ku adkaatay qaadashada Marco Corrello sidoo kale dabcan Grimaldo waxaa dulta 20 milyan oo euro waana qiimo lacageed bixin karta City sida shabakada Marca ee daabaceeso sheekooyin kale oo kooban soo qaadan karnaa waxaa qayb ka William Carvalho Portuguese oo dabcan qadka dhaka ka ciyaar Real Betis oo ku dhawyahay Nottingham Forest oo qaadan sida haatan Daily Mail ee daabaceeso. Dhinaca kale heshiiskii amaahda ee Nuno Tavares ku aadi lahaa kooxda Atlanta haatan uu burburayaa kadib markii Arsenal ay imaaday xujo ku aadane ciyaarankan amaah ku qaata waxaa waajib in ku noqonaysa xagaaga dam inay iibsatiin halka 22 jirka Atlanta ay rabeen iska tijaabiyaan qayaarka ayaga la siiyay inay iibsanayaan iyo in kaleeto sida Football London ee daabaceeso. Dhinaca kale ciwaanada gudaha Ingiriiska jira koobkooban waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa hogaamiye Steven Gerrard ayaa xilka ka xayuubiyay kabtanimada Tyrone Mings oo daafaca ka ciyaaray wuxuuna haatan kabtan ka dhigay John McGinn oo qadka dhex ka ciyaaray go'aankaasna Steven Gerrard ayaa qaatay. Sidoo kale dabcan ciwaanada coveriska kookooban ee gudaha Ingiriiska lagu soo xadhaa waxaa qayb ka ah Manchester United weli waxay rajaynaysaa inay helaan Franka De Jong xitaa maalinka ugu dambeeya deadline day uu sugan doona 20 jirkan sida Give Me Sport ee daabaceeso inkastoo De Jong uu u sheegay kooxda Barcelona marnaba inuusan bixin xagaagan sida Sadina Sar iyo The Mirror ee daabacayaan. waxaa kaloo ciwaanada kookooban qayb ka ah Paris Saint-Germain qiratay inay ku guuldareysteen qaadashada Gianluca Scamacca oo ku biiray West Ham United 30 jirkan marar kala duwan isku dayay qaadashadiis laakiin uu suuragali waasay ugu dambeyntii soo saaray waxay ka iibay xiddigan West Ham United sida Sky Sports ee soo daabaceeso. sidoo kale coverka Ingiriiska waxaa ka muuqday saaxiibada qiimaha badan gabdhaha Jarmalka oo u soo baxeen finalka kadib markii laba gool ay kaga badiyeen gabdhaha Faransiiska. finalkan hadda waxa ku soo baxeen Ingiriiska iyo Jarmalka oo xadda garoonka Wembley dabcan isaga oo iman doonaan bal markaana dabcan soo qaadan qodobada ka jira dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga aadan kaga xunnahay superstar Pogba Qatar wuxuu ugu jiraa World Cup inuu seega maanta ciwaanada asiga haysto. saadirtee jaraa'idka caanka laga saadaal sportive waxay leeyihiin Pogba cabsida uu weyn horta la maanta go'aan laga gaarayaa haddii qaliin lagu sameeyo ninkan wuxuu garoomada ka maqnaan doonaa ilaa iyo dabcan inta sanadkan ka harsan World Cup ayuu seegayaa. haddii aanan qaliin lagu sameeyna laba bil ka yar kuma soo kaban karo. Koryos waxaa la shaki weyn ku jira inuu koobka adduunka soo muuqan doono dabcan bilaabana dabiyaaqada November iyo in kale wada tashi xoogana jiro oo xitaa dhaqaatiirta Faransiiska laga qayb gelinaa si mustaqbalka Pogba go'aan looga gaaro haddii midida la saaray haddii aan la saarin. saadirtee marka Pogba sida uu filay sidee dabcan wax ku noqdeen ismala wuxuu isla Manchester ka soo tagtay Juventus ay imaaday hormar ballaaran sameey laakiin hadda dhaawac hor leh qatartiisa wata ayaa ninkan tababarka ku soo gaaray Juventus
bilowga toddobaadkan. Sidaa darteed Juventus waxay dardar gelinaysaa qaadashada Leonardo Paredes, inkastoo Arthur ay fasaxayaan sidii la gazeta Sportivo ay leeyihiin. Waxay kaloo jaraa'idka Milan ka soo baxay ka hadleen Charles de Ketelaere waxay dhahdeen here we go oo Milan ayuu ku biiraa sababtoo sheekada way soo ilaanaysaa kadib markii Agassi Maldini oo miiska u saaray kooxda kala buruud 35 milyan oo yura. Heshiiskan waa lagu kala baxayaa. Dhinaca kale tan Milan way baashaanay xale waxay 5 gool ibar kaga badiyeen kooxda Wolfsburg ee Austrianka ah, iyadoo Rafa Elio si qurux badan u ciyaaray, Yasin Cadli waa laga yaabanyaa shabaqan uu gaaray wiilkan bandhigiisana kulan kasta aad u sare u qaadaya. Dhinaca kale Romelu Lukaku targetkiisu wuxuu yahay miisaankiisa 105 kilo gaar inuu haatan keenay 95 kilo intuusan horyaalka bilaaban si weeraryahanka oradkiisii xawaariid sare u qaado. Warbaahintani waxay Lukaku intuu Chelsea jookeedkan uu iska fadhiyey raashin badan uu cunay, hadda marka shaqa laga hayaa. Waxay kaloo dabcan laga seeday Sportivo Leon wat e Roma, Roma cajaa'ib badnaa, Wijnaldum gacanta ku soo dhigayaan oo lagu kala bixi rabo, Dybala iyo Nemanja Matic hore u soo qaateen se waxba u soo wada xagaagan oo waxa la leeyahay xilciyaareedkan Roma waxay noqon doontaa awood muuqato oo horyaalka aan laga celin karin. Dhinaca kale waxay leeyahay Napoli oo lacag kaash qasladood soo galay maadaama Peter Sarniska uu ku biiray West Ham United oo ku qaadanayso 38 milyan oo yura. Waxay kaloo laga seeday Sportivo ka hadleen TV rightska markii la fiirsay xuquuqaha baahinta horyaalka Talyaaniga qiimo ahaan hoos u dhacay, halka Premier League uu maray 4 bilyan oo lacagta euro ah 3 laab ku dhawaaday ka sareeyaan qiimaha Italian Serie A-da. Sidoo kale waxay leeyahay 10 sano ee ugu dambeysay horyaalka Talyaaniga qiimaha lagu iibsaday wuxuu ka hooseeyay haatan La Liga, Spain, Bundesliga, Jarmalka xitaa ka qiimo sarreeyaan. Marka Talyaaniga waa in wax laga bedelaa sida muuqato. Ronaldona waa ka tagay. Sidoo kale waxaa leeyahay horyaalkiina xoogaa hoos u dhaca ku imaaday, inkastoo xilli ciyaareedkan la jeenaa competition horyaalka tartankiisa aad u sare kici doono in ay soo celin karto lacagaha horyaalka lagu iibsaday sare inay u kacaan. Koreal del Sportivo aan eegno waxay marka koowaad dhaheen Pogba qarawaan caadina u bilowday sababtoo ah Dan Francisca nasiib xuma maanta go'aan laga gaari doona in midida la saarayo waa in u badan tahay taasoo keeni doonta World Cup-ka in dabcan uu seego. Waxay leeyihiin qaliin lagu sameyn doonaa Pogba waxay u badan tahay in ninkan dabcan qaliinka lagu sameynayo awid ilaa sanadka cusub in la arki doono. Si kastaba ha ahaatee Juventus ayaa go'aanka iska raacay, laakiin jira ideada sidee dabcan iftiiminaya waxay tahay kuweeshanka taagan waxay tahay koob adduun xitaa Pogba Francisco uma tiri doono. Waxay kaloo jiraayadkan dabcan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Roberto Firmino oo arrinkiisa cakiran walow Juventus ay guul ka sheegtay inay Liverpool ka soo qaadanayaan. Dhinaca kale waxay leeyahay Mario Balotelli oo hakiyay kooxda Napoli ciyaar ku soo ilaatay 2-2, haddana Denis Suarez Turkiga ka tirsan yahay dabcan Balotelli ka caawiyay inay ciyaartan ku soo laabtaan xilli uu shabaqa gaaray. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen saaxiibada qiimaha badan De Ketelaere oo maanta lagu kala baxayo, iyadoo 31 milyan oo yura toos loo siinayay kooxda Club Brugge iyo 4 milyan gadaal laga siin doono. Dhinaca kale Belgium-kan 2.3 milyan oo yura ayuu sanad kasta qaadan doonaa, 5 sano contract-ina qaliin ku duugaya. Dhinaca kale waxay leeyihiin Roma oo suuqa weli aana ka bixin, Wijnaldum ay gacanta ku soo dhigeen la dhammaystiraayo, Eric Bailly ayaa doonteen. Sidaa darteed waxay leeyihiin Corriere del Sportivo Roma ka soo baxaan Jose wuxuu soo waday inaba caadi maahan koox awood badan u dhisay. Haddii aan eegno Tutti Sportivo waxay ka hadlayaan Juventus oo weli aan ka qoosan qaabkay ku helayeen Alvaro Morata maadaama Atletico oo gashay in amaah ku qaataan Juventus, sidoo kale ciyaaranka mushaarka inuu dhimaa, halka sidoo kale ilaa Alexander oo Juventus dalbad in iska fasaxo. Ciyaarankan hadduu baxo Juventus waxaa u diyaarsan ninka lagu magacaabo David Ram oo difaac kaga ciyaara Jarmalka iyo kooxda Hoffenheim. Waxay kaloo xitaa baadi goob ugu jiraan Emerson iyo ciyaartoy kaleeto. Dhinaca kale Tutti Sportivo waxay ammaaneen Di Maria waxay leeyahay cajaa'ib badan, ninkan wuxuu ka imaaday duni kale gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay Barcelona Juventus 3-2 ku soo ilaasay sidoo ninkan u ciyaaray innaba caadi ma ahayn. Sidoo kale Moussa Kean oo kulankaas 2 jeer shabaq gaaranay miisaankiisa 6 kilo ka dhimay wuxuuna diyaar u yahay fighting, waa wuxuu dhacay ciyaareenkan Juventus kama tagayay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Milan oo xal ku baashaaleen kooxda Wolfsburger oo 5 gool ibar kaga badiyeen, iyo dhinaca kale markii la fiiriyay saaxiibada qiimaha badan kooxda Lazio 10 loo dhigay kadib markii 4 gool hal guul daray kala kulmeen naadiga Genoa, Chiri Immobile kaliya shabaq gaaray laakiin daawaday ahaayeen markii la fiiriyo kooxda Lazio oo lagu baashaalay, halka Dybala kulankiisa kuwaad u ciyaaray, inkastoo Roma 1 gool ibar guul daray kala kulmeen kooxda Ascoli. Sidoo kalena waxaa la soo qaadan karaa Napoli ayagana barbardhac waxay la galeen kooxda Balotelli hogaamiyo ee Adama Denisper. Bal markaana tan dhankaasi gudaha Spain maxaa sheekooyin ka jira shabakada, waxaan ku bilaabanaa Mundo Deportivo Sport ka soo baxay dhankaasi Barcelona. Mundo Deportivo waxay coverka weyn siiyay Conde oo lagu kala baxay waxay dhan laacibkan go'aankiisa dabcan ayaa hirgalay rabitaankiisa wuxuu habeenay maalin Barcelona, ugu dambeyntii Sevilla waxay aqbaleen 50 milyan oo yura iyo 10 gadaal laga siin doono. Asigana Barcelona soo aaday si tijaabo caafimaad u maro loo soo bandhigo, targetka weyn uu shaafi lahay xagaagan uu gaaray marba hadii Conde gacanta ku soo dhigay. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan qodob ka soo qaateen Usman Dembele oo ku raaxaysanaya Barcelona kadib markii contract uu seexay, ciyaaraha Barcelona si qurux badan u ciyaara kulankii ugu dambeeyay 2 jeer ayuu shabaq gaaray. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen gabdhaha Jarmalka u soo baxeen finaalaha Euro,
kadib markii ay dabcan laba gool halka ka badiyeen gabdhaha Faransiiska. Haddana waxaa iska hor imaadana gabdhaha Jarmalka Ingiriiska finalka oo guuleysta la heli doono. Sport waxayna ayagana ugu dambeyntii waa lagu guuleystay Conde, wuxuu imaanaa Barcelona, wuxuu noqonaa big star kooxda ku soo biray xagaa qurux badan ee kooxda Barcelona ku jiraan. Waxay kaloo dabcan qodob ka soo qaateen Dembele oo la celin lahayo sida uu kaalintiisa u qaadanayo. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Javier Tebas ayaa Barcelona weerar ku qaaday madaxweynaha La Liga Spain, wuxuu dhahay Franca Diyon ma qasbi kartiin ciyaaryahankan lacagtu idinku leeyahay, mushaar dhimisna qasab kuma ahan, waa inuu ciyaaryahanka raalli ku yahay ka dhawaajiyo wax kasta oo lagu heshiinaa. Saa darteed waxaa soo gaartay Javier Tebas dacwad kaga imaaday ururka xirfadlayaasha ee ku mideysan ciyaartooyda Hollandeeska ah oo Barcelona ka dacwadeen La Liga Spain ay ku dacweyeen. Dacwadan waxaa keenay Diyon oo dhahay Barcelona lacagtiida laga qaado mushaar ma dhimaa, Diyon dhahay lacagtiidana u baahanahay, kooxdan waa joogaa marka Barcelona garaa laga leeyahay waana la dacweeyey. Javier Tebas wuxuu leeyahay Barcelona habdhaqankiina toosiya, ciyaartooyda dabcan lama colaadin kara, xaq uu idinku leeyahay iska siiya. Dhinaca kale shabakada AS markii aan dabcan soo qaadan waxay leeyihiin kooxda Angelotti hogaamiya Real Madrid weli iskuma toosnay ka dhawaajiyeen, inkastoo Benzema uu shabaq gaaray kulankii Club America barbardhac 2-2 la galeen, haddana Angelotti wuxuu qirtay in dabcan shaqo uu ku dul wado kooxda Madrid. Sidoo kale macalinkan wuxuu difaacay wiilka lagu magacaa Arlan Tojanami oo aan weli saldhigan, wuxuu leeyahay kooxda uu ku cusub yahay wuxuu u baahan yahay ka dhawaajiyo kulamo badan inuu ciyaaro. Dhinaca kale shabakada Marca waxay coverka siiyeen ninkii ahaa Antoine Griezmann CR7 isku ag sawiran, waxay dhaheen gebi ahaan waxaa dhimatay sheekadii ku aadaneed Ronaldo Atletico Madrid inuu imaanayo. Taageerayaasha Atletico Madrid xitaa way diideen kulankii ugu dambeeyay xala saxiibtinimo Atletico Madrid la ciyaareen kooxda Numancia oo 4 gool kaga badiyeen. Taageerayaashu waxay soo qaateen boorar ay ku leeyihiin nama soo gala CR7, sidoo kalena Antoine Griezmann isagana kooxdu sii joogi doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Marca saaxiibada qabanbada sabdiga markay isku hor imaan doonaan Man United Atletico Madrid dhankaasi dabcan Oslo gudaha Norway isagu hor imaan doonaa 30 July. Ciyaartaasna taageerayaasha Atletico Madrid mar kaleeto waxay taarget ka dhigan doonaa Ronaldo oo ay dhihi doonaan nama soo geli doontid meesha rabtid aad. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen soo laabashada Hazard, waxay dhaheen bandhigii uu sameeyey shabaq uu gaaray moralka dabcan u dhisan, xilli ciyaareedkana kooxdiisu uu caawin karaa. Marka Hazard oo soo laabto waxay ka dhigantay Madrid asiga caawin kara, weliba Marca xilin waxaa laga yaabaa inuu u dhaqmo sida new sign ama sayix cusub oo Madrid ka dhex muuqan karo. Dhinaca kalena ugu dambeyntii waxay Marca qodob ka soo qaateen Julius Conde oo ku biiray Barcelona, waxay leen xagaagan saxiixyada ay sameeyeen inaba caadi ma ahan, Xavi wuxuu gacanta ku soo dhigay ciyaartoy dhammaystiran koox awood badan uu dhisay. Inkastoo Marca ay leeyihiin Barcelona waxaa laga rabaa nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo sharciga uu yahay La Liga Spain oo hoggaansamaan oo dabcan waxyaabo badana Barcelona horyaallo, dabcan waxayna haystaan ilaa ay kooda Istanbul laga gaaray Barcelona waa inay dabcan ciyaartoy badan fasaxaan ama mushaaraad kala dhimo si qasnadii isugu dheelitiraan. Ugu dahaana barnaamijkeeni ha wargeysarab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambe intaasaan ku soo idleynayna. Fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantiin daawashadiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.